Assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kasta oo aad noola socotaan saaxiibayaal halkani waa dunida 24 aad kala socotaan warar iyo barnaamijyo la xiriira xaaladaha wadamada geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Intaba qodobkan waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee wadanka Itoobiya iyo arrimo ka soo cusboonaaday deegaanadii hore dagaaladu ay uga dhaceen welina ay ka socdaan ee Tigrayga iyo sidoo kale dawladda Sudan iyo Itoobiya oo dagaalka ka dhaxeeya ama xiisadaan idhaahday ka dhaxaysa weli ay sii socoto. Qaar ka mid ah maxaabiista siyaasadda u xiran ee gudaha wadanka Itoobiya oo iyagana xaaladahooda caafimaad laga dayrinayo qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenan kooban haddii uu rabbi raalli ka noqdo inta uu hawada ku jiro. Wararka aan ka helayno deegaanka Tigrayga iyo waqooyiga wadanka Itoobiya waxa ay tibaaxayaan in hal qof uu halkaasi ku geeriyooday kadib dibadbaxyo halkaasi ka dhacay. Qofkan ayaa ka mid ahaa dad dibadbax dhigayay oo isugu soo baxay caasimadda deegaanka Tigrayga ee Mekele. Booliska wadanka Itoobiya ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha oo ka soo horjeeday dawladda isla markaana waxa ay rasaasta haleeshay hal qof oo kamid ah dadkii dibadbaxa dhigayay kaasi oo halkaasi ku nafwaay. Dibadbaxa ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli hogaamiyaasha gobolka deegaanka Tigrayga ay booqdeen magaalada Mekele ee xarunta gobolka Tigrayga kuwaasi oo u kurgalaya xaaladda guud ee deegaanka iyo tan magaalada Mekele ee caasimada. Dadka deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ganacsiyo badan iyo goobo kala duwan oo magaalada Mekele ay xiran yihiin kadib dibadbaxyadaasi dhacay. Itoobiya ayaa qorsheynaysa in ay xirto laba xero oo qaxooti ah oo ku yaala gobolka Tigray kuwaasi oo dadkii ku noolaa ay ku go'doomeen dagaalka ka socday halkaasi sida ay sheegtay laanta dawladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Madaxa dawladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha qaxootiga Tasfaye Gobezai oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta loo xirayo xiriyaha qaxootiga ay tahay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto xuduudda Itoobiya iyo Eritrea u dhaxaysa iyo in xiriyaha ay ku yaalaan meel u dhow xuduudka. Ku dhawaad 100,000 oo qaxooti Eritrean ayaa ku noolaa xiryahan ku yaala deegaanka Tigrayga ka hor inta uusan dagaalka ka qarxin halkaasi bishii 11aad ee sanadkii aan ka soo gudubnay. Xiryaha qaxootiga Heshimbela iyo Hidsat kuwaasi oo ay ku nool yihiin 20,000 oo qof oo qaxooti ah waxaana adkeyd in hay'adaha gargaarka ay gaaraan deegaanka Tigrayga. Xerada qaxootiga Heshimbela ayaa waxa ay qiyaastii 20 kiiloomitir u jirtaa xadka wadamada Itoobiya iyo Eritrea qaybiya waana arrin xad gudub ku ah sharciga caalamiga ah ee qaxootiga kaasi oo dhigaya in xero qaxooti aan laga sameyn karin meel intaasi u jirta xuduudda ama in ugu yaraan ay halkaasi u jirto 50 kiiloomitir ama xadadka ay u jirto sida uu sheegay madaxa arrimaha qaxootiga u qaabilsan dawladda federaalka wadanka Itoobiya. Isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in xiriyahan loo rari doono goobo kale ama dadka qaxootiga lagu biirin doono dadka deegaanka ee wadanka Itoobiya. Sida laga soo xigtay Tasfaye waxa horaana isku dayo la doonayay in lagu xiro xirada qaxootiga ee Hidsat balse qorshahaas ayaa fashilmay kadib markii maamulkii hore ee Tigraygu uu diiday in xirooyinkaasi ama xiradaasi la xiro sidoo kale tan ay cabsi ku abuureen dadka shacabka taasi oo keentay in guud ahaan ay cabsi timaado sidoo kale tan xaaladda xanuunka coronavirus ayaa iyada lafteedu caqabad kala ahayd. Dagaalo xogan ayaa ka socda agagaarka xiryaha dadka qaxootiga waxa ay ku go'doomeen dagaalka ayuu yiri Tasfaye oo arrimahan ka hadlayay. Dagaalada u dhaxeeya dawladda federaalka ee Itoobiya iyo qaar ka mid ah ciidamadii deegaanka Tigrayga ama TPLF oo wali dhuumalaysi ku jira ayaa ka sii socda waqooyiga wadanka Itoobiya kaasi oo saameyn kala duwan ku yeeshay dadka qaxootiga iyo guud ahaan dadkii deegaanadaasi degana oo meelo kala duwan oo gudaha deegaanka u barakacay. Sidoo kale waxay dhibaato weyn soo gaartay dad qaxooti ah oo wadanka Eritrea markii hore asal ahaan ka yimid kana soo cararay siyaas af warki waad muddo in uu hadda jaanis u helay dadkaas in uu imba meesha uu doono u geeyo qaar badan oo kamidana la sheegayo in la laayay kuwa kala tan gudaha wadanka Eritrea lagu celiyo waa sida ay warbaahinta qaar iyo qaar kamid ah hay'adaha caalamiga ay sheegayaan inkastoo dawladda Eritrea ay wararkaasi guud ahaan beenisay sidoo kale to dawladda federaalka Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda arrimahaasi beenisay waxa wali wadanka Itoobiya gudihiisa ka jira xaalad hubanti la'aan siyaasadeed oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo sidii la isugu waafaqi lahaa hanaanka loo wadayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo todobaadyadii la soo dhaafay ka helaysay dadka shacabka ah ee qaar kamid ah deegaanada wadanka Itoobiya taageero iyo dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo sidoo kale dagaalkii uu ku qaaday deegaanada Tigray ayaa wali waxa uu culays badan ku hayaa dadka maxaabiista iyo qaar kamid ah siyaasiyiinta xabsiyada ku jira oo arrimo siyaasadeed u xiran waxaa laga deerinayaa xaaladda maxaabiista siyaasadda u xiran gaar ahaan labada nin ee ka soo jeeda qoomiyadda uu ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo waa Jawhar Maxamed iyo Mekele kuwaasi oo gebi ahaanba cunada ka soomay kuna jira mid kamid ah xabsiyada magaalada Addis Ababa siyaasiintan ayaa la sheegayaa in maalmihii la soo dhaafay ay cuntada gebi ahaanba ka soomeen taasina ay keentay in xaalado kala duwan oo dhinaca caafimaadka ay la soo darsaan labadan siyaasi oo dad badan oo dhinaca Oromadii ay aad u ixtiraamayeen marka la fiiriyo siyaasad ahaan ay aad ula dhacsanaayeen fikradaha kala duwan ee ay wataan ee ku aadan qoomiyadda Oromada marka loo fiiriyo xaaladda iyo waliba sidoo kale to siyaasadda guud ee wadanka Itoobiya dhanka kale wali waxa taagan xiisada u dhaxaysa wadamada Sudan iyo Ethiopia taasi oo ka taagan xadka labadaasi dal ay wadaagaan mid kamid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada iyo waliba hogaanka wadanka Sudan ayaa waxa uu booqday halkaasi isagoo sheegay in dawladda Sudan ay u diyaar garowday dagaalkan ayna sii wadi doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubtana ay iska dhicin doonaan xiisada labada wadan u dhaxaysa oo wadamo badan oo caalamka ah iyo dad badan oo hay'adaha caalamiga hogaaminaya ay ku baaqayaan in la dajiyo xiisada ayaa wali taagan inkasta oo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay arrimahan gebi ahaanba ka gaabsatay oo una hadalka arrimahan la xiriira ku badnayn xukuumadda inkasta oo ay jiraan siyaasiyiin qoomiyadda Amxaarada ka soo jeeda oo iyagu dawladda ku dhaliilaya in ayna dagaalkan si toosa rabin in ay ula gasho wadanka Sudan waana mid dad badani ay sheegayaan in arrintaasi ay xaqiiqo tahay dawladda Sudan ayaa iyadu marar kala duwan ku celisay in ay u diyaar garowday dagaalkan miisaaniyadiisa iyo dhaqaalihiisana ay dhammaan meel mariyeen laakiin waxa isa soo taraya baaqyada lagu doonayo in xiisadan gabi ahaanba lagu dajiyo dawladda Itoobiya ayaadna moodaa in aysan rabin in ay talaabo xoog la qaado oo ay Sudan iskaga dhicinayso maadaama culaysyo kala duwan ay gudaha wadankeeda ka jiraan intaas ayaan xilligan ku soo afmeeraynaa barnaamijkan kooban ee aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee wadanka Itoobiya.